haweenku waa hoyga nolosha, waa hibe eebe, haddana waa halganka iyo hiigsiga naftaada, waa horumarka iyo himilada adduunka, waa hugaad huwan tahay kaa ilaaliya dabaylaha iyo duufaanada xooga badan, waa naruurada nolosha iyo neecawda adduunka, waa tiirka nolosha iyo talwanta niyadda, waa liibaanta adduunyo iyo liibaanta aakhiro, haddana waa lafdhabarta adduunka, waa aayaha iyo ambaqaadka nolosha, waa qiimaha qoyska iyo quruxdaada, waa wehelka iyo wanaagga noloshaada, waa farxadda iyo filashada wanaagaaga, waa wax soo saarka warshada dadka, waa macalinka macalimiinta dhammaantood, waa maamula hawl kastoo lasoo darista, hadday tahay mid taban iyo mid toganba, waa tababare tilmaame iyo weliba taakuleeye. Haddii aanay haweeni jirin dadku may tarmeen, adduunkuna ma horumareen, mana hagaageen. Haweenku waa dugsiga koowaad iyo jaamacadda ugu dambaysa. Haweenku cid kale maahee, hareerahaaga ka eeg. Waa hooyaday, hooyada iyo hooyadood, waa habaryartay, habaryarta iyo habaryartood, waa ayeeyday, ayeeyda iyo ayeeydood, waa walaashay, walaasha iyo walaashood, waa edaday, edada iyo edadood. Haweenku cid kale maahee, waa hooyada oo kugu siday caloosha 9 bilood, dhib kastana kula soo martay, way ku soo barbaarisay, haaneedkana way ku siisay, maxay ku xambaartay, xanjeenkana ku geejisay, kurdo kugu daysay adiga awga, iyadoo beerkeedu maran yahay daajo awgeed, cunto may cunin iyadoo ku siisa mooye, qeyrkaabay markasta ku dhaafin jirtay, kuna dhaafisaa, way kuu dhibirsan tahay, kuna dhibirsanaan jirtay markasta, weliba way kuu dhabar adeegtaa. Dhabarkay kugu siday muddo badan, kaamanay daali jirin, hadda oo la joogana wadnaheegay kugu sidaa, sababtoo ah dhabarka kuma qaadi karto oo waad ka weynaatay. Haddiise la odhan lahaa ilmahaaga ku sid inta aad nooshahay, kugu sidi lahayd oo maya kamay warceliseen. Allah maxaa hooyo ka wanaagsan cidna. Talow ma isleedahay hooyada abaalkeeda waad gudday? Maya, ha ka yaabin inaan adiga iyo aniguba gudnay abaalkeeda, inaynu anfacno mooye lagama yaabo inaynu gudi doono abaalkeeda. Waayo sababta adigan kuu daayay. Maxaa hadda kaa ilmaysiiyey? Miyaad la yaaban tahay arrintan? Maya, ha la yaabin taasi. U fiirso, cudur kuguma nacdo, kumanay cadhoon weligaa, way ku jeceshahay markasta, taana jeceshahay nafteeda, kuma hiifto, kumanay habaarin weligeed. Dee kastoo tahay ilmaheeda shalay dhashay unbaad u tahay, u dacee hooyadaa markasta. Habaryartaa waa hooyadaa oo yar, waa qofka hooyada kuugu soo xigtaa. Marka laga yimaado hooyo, waa qofka keliya ee aad xasuusato hooyadaa markasta ood aragto iyada, waayo waxaad xasuusanaysaa, dareemaysaa naxariistii badnayd ee hooyo. Markasta waxay kuula dhaqantaa sida hooyada oo kale. Haweenku waa ayeeyday, waa qofka kaa dhex aragta ilmaheedii iyo beerkeedii oo ah hooyada ama aabbaha. Waxaad iyadoo tahay sidii ilmo yar oo dhashay, bogeeda ayay markasta doontaa inay kugu hayso. Cidda ku maagta adiga ama wax kuu geysataa waa iyada cadowgeeda. Haweenku waa walaasha kaa yar ama walaashaada kaa weyn, garab iyo gaashaanba way kuu tahay. Inaad ka qurux badnaato dadka, inaad dadka ka horeyso ood ka horumarto oo haddana lagugu soo hirto, waa iyada hankeeda, himiladeeda iyo hadafkeeda. Haweenku waa xaaskaaga ku jecel, kuu diida dhib kasta oo dhan, nafteedana kaa jecel, kula talisaa markasta, cadow oo dhan bay haddana kaa caabisaa, way kuu hoga tusaalaysaa, kuguna faantaa markasta. Wax kastood u baahato waa gabadha kuu diyaarisa, waa gabadha markasta kula wadaagta fool kastoo noloshu leedahay, waa gabadha murugoota haddaad murugaysan tahay, waa gabadha faraxda haddaad faraxsan tahay, ubadka aad sugayso iyo ubadkaaga sidan u quruxda badan, waa gabadha kuu dhashay kuuna barbaarisay. Haweenku waa edadaa, waa aabbaha walaashii, inankooda ku dhalay oo aabbaha ah. Jacaylka iyo ay inankooda u qabto mid ka sii salballaaran bay kugu haysaa, kuuna hayn doontaa. Haweenku waa taranka, kuu tarmaha, kaa tarmaha, halgey kasta oo jira, soona jiray, jirina doona,
iyagaa haweenku ka dambeeyey kana dambeeya kana dambayn doona waa ayase cidda igu diidan